taageerayaal kooban oo saaka isugu soo baxay xarunta xisbiga wadani uu ku leeyahay magaalada Berbera ayaa waxay taageerayaashani sida fiinta uga qeyliyeen isla markaana ka biyadiideen muddo kordhinta golaha guurtida Soomaaliland ay u sameeyeen xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo taasi oo dhan sanad iyo 10 bilood waxaana xisbiga mucaaridka ee wadani oo taageerayaal cududeedu aad u sarreysa ku lahaa magaalada Berbera ay gabi ahaanba saaka ku fashilmeen in ay isugu soo baxaan taageerayaashaasi xarunta xisbiga wadani uu ku leeyahay magaalada Berbera waxaana dad iyo tiradoodu ay aad u yartahay oo saaka isugu soo baxay xarunta xisbigaasi uu ku leeyahay magaalada Berbera iyagoona goobtaasi mas-uuliyiinta xisbiga wadani ee gobolka Saaxil ay dadweynahaasi goobta uga soo jeediyeen hadallo ay ku biyadiidayaan muddo kordhinta golaha guurtida ay u sameeyeen xukuumadda Soomaaliland intaasi kadib waxaa isla markiiba goobta soo gaaray ciidamada bilayska ee gobolka Saaxil kuwaasi oo awood ciidan ku hor istaagay mudaharaadkaasi isla markaana gabi ahaanba albaabada u laabay lana wareegay xarunta xisbiga dhexe wadani uu ku leeyahay magaalada Berbera waxaana rasaasiye dhagax tuur dhex maray taageerayaasha xisbiga wadani iyo ciidamada bilayska ay u dhacday sida tan geesta kalena gudoomiyaha gobolka Saaxil Fahmi Cabdibidaar oo aan waray sida xidhiidhna mudaharaadkaasi la yeelanay ee waxuu gudoomiyuhu noo xaqiijiyey inay xabsiga u taxaabeen mas-uuliyiintii xisbiga wadani ee gobolka Saaxil oo ugu horreeya gudoomiyaha xisbiga wadani ee gobolka Saaxil Cali Axmed Kooshin iyo gudoomiyaha xisbiga ee degmada Berbera iyadoona ay badiba warbaahinta gobolka Saaxil ay goobjoog ku hayeen xafiiska gudoomiyaha gobolka ay waxay gudoomiyaha weydiiyeen su'aalo tiro badan waxaana su'aalihii iyo hadalladii dhex maray gudoomiyaha iyo warbaahinta ka mid ahaa sida tan gudoomiye saaka mudaharaad baa dhacay ay xisbiga wadani sameeyeen halna uu shirka arrimaha gudaha uu joojiyey qoladii wadani markaan u tagnay gudoomiyaha fasaxay bay dhahdeen arrintaa maxaad ka leeday wasiirka arrimaha gudaha anaa ka warqiya amar uu bixiyey wasiirkaygii laan ministrigayga amar uu bixiyey anigu ma burin karaa waa mid ilaa hadda shaartiga waa taas uu bixiyey saaka wuu nishkuuni waxaan lahaa waa maqaysay waxaan isku haysanay waa maqaysay shiina kaasay ku dhamaatay waxaan ayaa fadhiya taliyahay qaybtu waa ila jooga isaguna kelmadiisu oran doonaa waxa weeyaan hawshiina si fiican bay imkan ugu soo gabagabaday waan si fiican waa noogu socotaa runtii wax kaloo dhaqdhaqaaq oo buuqayna ma jiraan waxa weeyaan siyaasa ku gubagooday hawshiina qaran ku ciidamaha ku idin bilayaashi tareen tele ag baxna waxaan sheegaya anigu si wax mudaaharaad oo ka dhacay ma jiro magaalada Berbera oo magaalada Saaxila gudoomiyaha xisbiga waan u yeedhaxlay anigu personally baan ugu yeedhay waan u sheegay wax mudaharaado la qaban karaa iyo waxa la qaban karaa inaanay jirin saaka iyagoo is abaabulaya markaanu aragnay ee xafiiskooda hortoodii waxaanu kulli joojiya kabacdina markii joojiya waayeenna dabadna xoog baan waxoodii ku kala daadinay xafiiska waan ka xidhnay shan qofna ma xidhiyey waxaa kaloo qabnay gaari nooha oo isna hargeysa laga soo diray oo siday calamo isloganiskiisna iyo hal darawal waynu xidhiyihiin waxa weeye arrintaasina amar ka soo baxay wasiirka arrimaha gudaha oo idinka baa ka wareysana xalay idaacaddu ka sii day saakana bersonal waa aniga ila soo hadlay laa microfon baan ugu hadliyay laa microfon baan ugu hadliyay xaaladda guud ee magaalada Berbera ama degmada Berbera waa wanaagsan tahay wax nabadgelyo darro oo weyn oo bulshada loo sheegaa ma jiraan sidaan kooda warqabno baaqi ay ku baaqeen xisbiga wadani waxaa loo galay heegan si cid kastoo nabadgelyada khalkhal gelinaysa tallaabo looga qaado sidaa awgeed meerkii isku dayeyna ay khalkhal geliyeen amniga
waxaa talaabo cad ka qaaday ciidanka booliska oo aan aad ugu hambalyeynayno majidan ilaa hadda wax khasaare nafeed iyo dhaawac ka dhashay mudaharaadkani iyadana saacadii u dambeeyey magaalada berbera xaaladeedu ahayd mid aad u degan waxaana wadooyinka halbowlaha u ah magaalada berbera aad ku arkaysay ciidamada booliska ee gobolka saaxil kuwaasi oo heegan ugu jiray sugidda ammaanka magaalada berbera khaalid xasan kharash telefishinka madaxa bannaan ee bulsha tv magaalada berbera